دوميه حسبي وطني قبل كتوك دير حسين كاين ما انت شير ترى يدوك حرونت حسبي وطني قبل كتوك دير يا وحو سيبا لارن شرحي ابكي يا هنانكي كوميشن كتور شوين كقرن كالصومالي لان سوق بجيبيين توان قلنت هذا شر كار كعد بحنت مواطن كالصومالي لان قيبتي لبادا وحونا وقدوميه هادو علينيا لما انت دوينها قبل كتوك دير صديق روح ضبطنيت موجا يميسان كالهيد يقوض غيب قاتين ديوان قلنت اما ايش ديوان قلنت een isdiiwaangelintii codbixiyayaasha miyi iyo magaalada ee guud ahaan gobolka Togdheer oo dhan bulshada ku dhawan waa lagu mahadcelinaya sidee nabadgelyadu ku dheehnayd sidee u ilaaliyeen sidee hantidoodii iyo magaalada saayay kartidoodaba ugu bixiyeen in sidii ay isu diiwaan gelin lahaayeen ay dadka reer gobolka Togdheer ay u qaateen ama ay u qaadan lahaayeen een kaarbiin codkii ee kaarbi kaarkii codbixinta iyo kii madaniga ahaa wixii uu ka harsanaaba waxaan mar labaad iyagana u mahadnaqayaa een taageerayaasha een xisbiga wadani ee gobolka Togdheer sidii muugayay miisaanka lahayd ee aan la ilaawi karin ee uga qayb qaateen ee isdiiwaangelinta miyi iyo magaalada wali waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa cidii juhdiga dheeraadka ku bixisay meelaha xuduudaha ee fogfog ee dadka laga soo gurayay ee la keenayay dadka ee cidii juhdiga dheeraad ku bixisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan si gaar ah u sii mahadnaqayaa gudiyadii kala duwanaa ee xisbiga wadani ee gobolka Togdheer ee ka hawlgelayay goobaha ay ka socdeen isdiiwaangelintu waxaan leeyahay gobolka Togdheer guul ayuu ka soo hooyay guud ahaan hawsha guul ayuu ka soo hooyay isdiiwaangelinta waxaan leeyahay komishanka qaranka iyagana aad iyo aad ayay dii hawsha isugu xilsaareen gobolka Togdheer waa meesha ay tijaabada ka dhigteen waxaan jecelahay gobolka Togdheer inuu kulay mudan yahay ammaan dheeraada inuu ka mudayay komishinka waayo hawl adag oo ay aad iyo aad la isaga soo riixay oo qaranku iska soo riixay ama jamhuuriyadda inteeda kale iska soo riixday ayay gobolka Togdheer madaxa u dhigteen waanay ku guuleysteen maqba waxaan leeyahay gobollada kale ay ka bilaabmi doontana komishinka qaranka waxaan ku boorinayaa inay sidii habsimada ahayd ee gobolka Togdheer uga shaqeynayaan ama ula shaqeynayaan in iyagana ula shaqeeyaan gobolladana waxaan ku gubaabay iyaguna inay u diyaar garoobaan waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Togdheer waxaan mar labaad leeyahay diiwaangelinta habeen hore waxaa dhammaaday qaybtii hore ama intii hore ayaa dhammaatay shan goobood ayaa lagu soo reebay gobolka Togdheer shanta gooboodna magaalada labadeeda Dacal ayay laba kale yaalaan midna mobile weeyo meelaha dhexe ayay taalaa waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Togdheer wixii aan isdiiwaangelin ee meelaha ku haray ama xanuunsanaya ama waayeelahaa ama aanay u suurtoobin waqtigii hore inay iska diiwaangeliyaan inay iminka 10-ka cashee soo socda inay si habsami leh isaga diiwaangeliyaan waxaan le aad iyo aad ugu amaanaya gobolka Togdheer sida wadajirka horumarku ka muuqda ee uga shaqeeyay nabadgelyada iyo isdiiwaangelinta waadnaan siciidiga dalmiyami fiishinka madaxa banaan ee bulsha tv gudaha magaalada Burco.